السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسر هذا كبيع قنت هذا وحن قادنا هنا قيب تلبات ووبسيت كي عندي سينو نوسع دي هل كان أيو نوجو عشر كينا لوغة دي أيام قرال كذا دياريني هادنا وحن قد قلينا عشر كينا هاد هذا نصود دابن ديسكريبشن كفيري لينكي عشر كان عشر كوري سيادو لقب ستيت منو أيام ديارنينا halkan loogada ayaan ku soo diyaarsanay navigation ka ayaan ku gudin jirnaa ul ayaan u baahanahay ul ku waxa loo yaqaan sideedan waa unordered list waa unordered list bullet points ayu sameeyaa marka gudahiisa ayaa marka waxa la gashtaa li list marka rabtid qoraal aan wax in aad tahdid waa list item list item كان دحليس أيام حنقشنا هنا A أو A link و anchor tag أيه لو يقانا hyper reference و hrefs هاش كنا و place holder مركا هل كان أيام حنقشنا هنا تسألهن website كان دسين أيه وحوي هاي وحربنا منو كان إن اسمه منو portfolio about me يا contact يا case سدحذان أيام ديرسنا هنا منو أيام ديرنا هنا مركا portfolio ayaan halkaan geliyay waa soo koobiyeynaa marka control c control v control v okay about me iyo contact hadda marka placeholder-dan ayaan waxaan leenahay halkaan portfolio.html ayaan gashanay kan about me waxaan ku qoreynaa about.html budget ayaan diyaarinayna contact.html marka uu noo diyaarsan yahay control s hadan save gareyno oo page ka aan booqno refresh oo noo naaday menu-gi sidan ayuu noqday okay waxaan u baahanahay marka in aan linkiga case-ka waa linki ul-ka halka uu ku soo xirmaayo unordered list-ka hostis ayaan dhiganaynaa anchor tag ayaan soo qabsanaynaa hyper referencing-ga eega halkan ayaan waxaan soo gashanaynaa cases cases ka marka page ayaan placeholder-ka halkan u gelinaynaa waxaan leenahay cases.html marka wayno diyaarsan yihiin hadda hadaan save gareeyo oo refresh aan dhaha cases ka halkan ayuu imaaday okay waxaan rabnaa marka intaan style galin waa in aan class diyaarsanaa class waxaa loo yaqaanaa waa group koox in oo magacyo kala duwan leh oo hal style markaan siinayna hal magac ayaan siinaynaa group oo kala duwan koox kala duwan ayaan hal magac u bixinaynaa hal nooc hal style ayaan siinaynaa tusaale ahaan hadda all menu go dhan hal style ayaan siinaynaa laakiin magacyo kala duwan ayay wataan portfolio about me way kala duwan yihiin magacyadooda هذا different elements or same style as seen is why a class aya loo adeegsada marka hadda halkan waxaan leenahay header ayaan leenahay dash brand ayaan seen because wa logo wa logodi wa halkan koob aqoontaada wa branding wa page ki ay ka turjumaysa so marka wa soo koob gareenina control c halkan ayaan imaaneynaa oo cases-ka isagan style goon ayuu qaadan doonaa header dash cases ayaan siinaynaa control s waa save gareynaynaa page-ka hadaan booqano waa same wax difference ma sameynayo oo style weli loo uma sameynin marka style cashirka cashirka ku xiga ayaan ku qaadan doonaa halkan ayaan ku joojinayaa qaybta aan diyaarsanay intaan haya hadda diyaar noo ah hadduu ilaah yiraahdo cashirka cashirka xiga ayaan style ayaan galaynaa fadlan videogan hadda ka heshay subscribe saar asxaabtaadan la wadaag step by step ayaan u soconaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatuh.